halkaana waxa dhacaysa inay siyaado qaybtii metabolic-ka ama qaybtii jirka ee uu maxaarada sameeyay isbeddelada inay siyaado medications. Waxa kala saameyn ku yeelan kara factoriska effect garaya pulse rate-ka ama wadna garaaca. Waxa kala saameyn ku yeelan kara daawooyinka digital digitalis preparing decreased and pulse rate epinephrine increasing pulse rate. Waxa kamid ah daawada la dhaho epinephrine waxay iyaduna sidoo kale hoos u dhigtaa pulse rate-ka, waxay ka dhigtaa mid increase. Heat ba kamid ah ama kulaylka increasing pulse rate as a compensatory mechanism. Iyaduna compensatory mechanism waxa la yiraahdaa mechanism-ka uu jirku iskiis isu xalinayo ama isu dheelitirayo. Heat-kuna wuxuu isaguna wuxuu saameyn ku yeelan karaa pulse rate-ka xilliga ay dhacayso compensatory mechanism ama iskiis inuu jirku isu xaliyo. Stress waxaa kaloo kamid a stress-ka ama qofka haddii uu walaac ama walwal ku furan yahay increasing sympathetic nerve stimulation. Taas maxaa la siyaadinayaa sympathetic nerve stimulation. Sympathetic nerve stimulation wuxuu inoo qaabilsan yahay sympathetic nerve system-ku wuxuu inoo qaabilsan yahay inuu ka jawaab celiyo waxyaalaha degdega u dhaca. For example, qof markuu naxo oo kale, qof markuu farxo oo kale, waxyaalahaas oo dhan markuu murugaysan yahay oo waxyaalahaas oo dhan buu ka jawaab celiya. Waxaa ka jawaab celiya inta badan sympathetic nervous system-ku. Marka iyadan in stimulation lagu sameeyey sympathetic nervous system-ka, taasuna waxay effect garayn kartaa wadna garaaca. The position change, qof markuu u bedelayo position-ku u fadhiyay. When the patient assumes, markuu patient-ku assume garayo ama u bedelayo sitting or standing markuu fadhiyo ama uu taagan yahay. The position blood usually bolus independent facialis of the phanoes of the phanoid system. Bowling resulting in a transient decrease in the phanoid blood. Qof marka uu si degdeg ah u fariisto ama si degdeg ah u soo kaco positionkiisa u bedelo isagoo degdeg u fadhiyay isagoo si fadhiyay hadduu ama for example isagoo jiifay oo sariirta jiifay hadduu si degdeg ah markaba u kaco taasina waxaa dhici karta inay yaraato dhiigga gaaraya venous-ka ama blood-ka waxa yaraanaya venous blood return to the heart. Fayniska ama xididada qaabilsan inay wadnaha ku soo celiyaanin dhiigga ba waxay noqonayaanin kuwa decrease uu ku dhacay and subsequently decreasing waxaa isla markaasna hoos u dhacaya ama uu decrease ku dhacaya blood pressure-kii and increasing heart rate. Dabeedna waxaa siyaadaya wadna garaaci isla markaba. Marka xaaladan waxa loo baahan yahay xaaladda degdega qofku inuu change position u sameeyo in inta badan laga feejignaado especially dadka waaweyn, khaasatan dadka waaweyn markay sariirta ka kacayaanin waa inay soo fariistaan cabaar fadhiyaanin, markay cabaar fadhiyaan ay istaagaanin, waayo waxaa dhici karta inay yaraadaanin fayniska ama baraarka xididada sida dhiigga ku soo celinaya wadnaha inay yaraadaanin isla markaana blood pressure-kii uu hoos u dhaco isla markaana uu siyaado heart rate-kii ama wadna garaacii pulse rate. Normal intee laga rabaa? Normal pulse rate waxa laga rabaa ama wadna garaaca waxa laga rabaa 60 ilaa 100 per minute baa laga rabaa. Tachycardia maxaa ladhahaa? Tachycardia waxa ladhahaa excessively fasting heart rate, inuu heart rate-ku kaco ama kor u kaco wadna garaacu in ka badan 100 baa waxa ladhahaa tachycardia. Bradycardia maxaa ladhahaa? Bradycardia waxa ladhahaa inuu ka hooseeyo heart rate-ku ama wadna garaacu 60, inuu 60 ka hooseeyo. Respiration hadda waxaan galeynaa qaybtii respiration-ka ama qaybtii neefsashada. Respiration is the act of the breathing. Respiration-ka waxaa lagu qeexaa including intake of the oxygen, intake of the oxygen, in uu la qaato oxygen ama inuu qofku qaato oxygen baa lagu qeexaa respiration, and carbon dioxide ventilation, carbon dioxide-na inuu iska soo saaro. And other word, waxaa jira word kale oo lagu qeexo America lagu qeexo which refers, taas loo tixgelinayo the movement dhaqdhaqaaqa of the air, hawada in and out of lung. Sidoo kale waxaa la jira erey kale oo lagu qeexo respiration, waxaa la dhahaa hawada inay gasho sambabka iyo inay kasoo baxdo in or out of the lungs, taasa lagu qeexaa. Hyperventilation, fadhi dhiib
rapid respiration hyperventilation waxa la hay inuu qofku si degdeg ah u qaadanayo hawo ama aan normal ahayn hyperventilation waxa la dhahaa hyperventilation waxa la dhahaa very shallow respiration inuu qofku ay yartahay neefta u qaadanayay waxa la dhahaa hyperventilation and two types of breathing and waxa jirta laba qaybood oo breathing ah costal ama thoracic oo ah qaybta hab qaybta saableyda involves the external musculus waxay leedahay external musculus and other accessory muscle waxa dhaha muscleada ama murqyada waxay responsibility ka yihiin ama mas'uuliyad mas'uul ka yihiin habka neefsashada observed by movement waxa la rabaa in la qiimeeyo movementiga of the chest up markii ay qaybta chestiga ama qaybta xabadka ay kor u kacayso and downward iyo markay hoos u degayso waa markii la qiimeynayo ama markii observation lagu sameynayo breathing ka ama la cabirayo waxa la cabiraa qaybta chestiga markay up noqonayso kor u kacayso iyo markay down noqonayso diameter diagram and diagram ka waxa la dhahaa in muruqa wuxuu u dhaxeeyaa ama wuxuu kala separate gareey ama wuxuu kala qaybiyaa qaybta thoracic cavity iyo qaybta abdominalka wuxuu ku yahay separate ama uu kala qaybiyaa qaybta hab iyo qaybta habka neefsashada ee la dhaho qaybtan ee buu kala qaybiyaa iyo qaybta caloosha buu kala qaybiyaa iyo habdhiska neefsashada afsoomaali waxa lagu dhahaa habdhiska neefsashada oo la dhaho thoracic iyo wuxuu kala qaybiyaa iyo wuxuu kala qaybiyaa oo separate ka dhigaa qaybta abdominal cavity-ga involving construction and relaxation of the diaphragm waa mid marna wuxuu ku jiraa relaxation wuxuu noqon construction buu sameeyaa iyo relaxation in construction sameeyo iyo relaxation sameeyo labadaba observing by the movement of the abdominal taasoo marka la observe gareynayo ama marka lala soconayo xaaladda abdominalka marka diaphragm-ku intaas mas'uul ka yahay marna wuxuu sameynayaa relaxation diaphragm-ku marna wuxuu sameynayaa relaxation diaphragm-kuna hawsha inoo qabta waxa weeye wuxuu kala separate gareeyaa qaybta thoracic cavity-ga iyo qaybta abdominal cavity-ga wuu separation ka dhigaa rate ama respiratory rate rate is described in the rate per minute rate waxaa lagu qeexaa inta uu in a healthy adult qofka adultiga ah respiratory rate kiisa ama habka neefsashadiisa waxaa lagu qeexaa 15 ilaa 20 per minute halkii minute ba is measured for a full minute waxaan la cabirayaa 1 daqiiqo oo xiran if the regular for 30 minute apnea baa jirta maxay tahay waa normal breathing rate and deep qofku inuu si normal ah u neefsado pre-apnea baa jirta pre-apnea maxay tahay low respiration waa qofka inay neefsashadiisu hoos u dhacdo tachyapnea baa jirta maxay tahay waa fast breathing ama qofku inuu si degdeg ah u neefsanayo apnea maxay tahay temporary cessation of the breathing waa in qofku uu apnea waxa weeye qofku inuu si yar oo ku meel gaara u joojiyo neefsashadii apnea waxa weeye temporary cessation of the breathing qofku inuu si temporary ah ama si yar u joojiyo neefsashadii arrhythmia is a regulating of the respiration expiration and inspiration arrhythmia waxaa la dhahaa in la joogteeyo ama regulatory lagu sameeyo expiration key ama qofku inuu neefti soo saara and inspiration inuu qofku neefti qaato normal breathing is automatically normal breathing ka ama hawada markii qofku markuu neefsanayo waxa u dhacdaa si automatically ah oo iskeed ah depthy described as normal depthy waxa lagu qeexaa inay tahay normal deep or shallow qofku inuu si normal ah u neefsanayo deep maxay tahay well large value of air in hawo badan inhalated qofku uu qaato and exhalated dabadeedna uu iska soo saaro in inflatis mosti of lungs sababadu inay hawo badan qaataanin oo si dhibl ah
dabadeedna ay iska saaraan waxa la dhahaa deep shallow waxa la dhahaa exchange waxa la isbeddelka ama exchange ka dhacaya of the small value of the air a minimum use of the lung tissue waxa la yiri waxa la dhahaa isbeddelka ka dhacaya hawada yarta ah ee gelays ah ee qaybta ee sambabada tissue-geeda ba waxa la dhahaa shallow ee isbeddelka ka dhacaya blood pressure ama cadaadiska dhiiga blood pressure arterial blood pressure is a measure of the pressure exerted by a blood as it flow through arteries a blood pressure waxa la dhahaa in la cabiro dhiiga maraya arteriyada there are the two types of the blood pressure waxa jira laba qaybood oo la dhaho a blood pressure waxa tahay systolic is a pressure of the blood waxa la dhahaa pressureka ama bradka ama dhiiga as a result of kaas oo ka yimi construction of ventilation ventricular eriga ventricular en waxa la dhahaa en wadnuhu wuxuu leeyahay laba jambar en wuxuu leeyahay right ventricular and left ventricle en ventricle left ventricle en ventricle and right ventricle buu leeyahay qaybsa waxa la dhahaa ventricle marka waxa la yiri dhiiga maxa la dhahaa dhiiga systolic waxa weeye markii uu en ventricularku uu sameynayo en ama jambarada wadnuhu ay sameynayaan construction ama ay isku tagayaan markaas maxay sameeyaan markay isku tagayaan wuxuu tuurayaan bradka is a pressure of the blood and height of the blood wave wuxuu tuurayaan dhiigii markaas waxa la dhahaa systolic pressure systolic pressure goor ma la oran kara systolic pressure is a pressure when the ventricle is at rest systolic pressure waxa la dhahaa markii ventricular and ventricle ka ama qaybta right ventricular ka ama left ventricular ka labada jambar ee loo qaybiyo wadnaha markii ay ku jiraanin relaxi ama resti waxa la dhahaa systolic blood xilligaas waxa la dhahaa dhiiga waxa la dhahaa systolic and diastolic baan ka wadaa systolicna waxa la dhahaa markii ay ku jiraanin construction ama markii isku tagayaanin oo ay dhiiga jambaradu tuurayaanin left ventricular chamber and left ventricular and right ventricular labada jambar ee wadnaha and pulse pressure maxaa la dhahaa is a difference between a systolic and diastolic pressure and pulse pressure waxa la dhahaa differentiga u dhaxeeya systolic iyo diastolic blood pressure is measured in waxa lagu cabiraa mm and millimeter and recorded as a fraction iyo in la record gareeyo the number of the condition are a reflected waxa jira lambaro badan ama waxa jira lambar badan ee xaalad ah are a reflected by the change kaas oo bedeli kara in a blood pressure and cadaadiska dhiiga condition is affected blood pressure waxa jira xaalada affect garin kara blood pressure ka ama cadaadiska dhiiga maxaa kamid ah xaaladaha waxaa kamid ah feefarku maxay ku sameyn kartaa blood pressure-ka ama cadaadiska dhiiga increase bay ka dhigi kartaa waxa kale oo jirta stress-ka iyadana waxay ka qayb qaadan kartaa waa faktorada ka qayb qaadan kara inay blood pressure-ku inuu kor u kaco ama blood pressure-ka affect garin kartaa obesity waxay increase ka dhigi kartaa blood pressure-ka ama cadaadiska dhiiggu wuxuu noqon karaa mid kor u kacay hemorrhage ama markii dhiig bax yimaado maxaa dhacaya dhiig bax markuu yimaado waxa dhacaya decrease baa ku dhacaya blood pressure-ka ama cadaadiska dhiiggu wuxuu dhacayaa hoos low hematotic ama markii ay iyadana blood-ku uu hoos u dhaco weeye waa external heat iyadana waxa ku imaanka iyadana markii ay jirto external heat ama uu kuleyl jiro maxaa dhacaya decreased baa waxa ku dhacaya blood pressure-ka exposure to the cold increasing markii ay siyaado kolka ama maxalada qabowgu uu siyaado maxaa dhacaya increasing baa waxa ku dhacaya blood pressure-ka ama cadaadiska dhiiga sites measured for pressure for blood pressure meelaha laga cabiri karo blood pressure-ka ama site-ka laga qaadi karo xagee kamid ah upper arm gacanta sare baa kamid ah using and brachial artery adoo isticmaalaya brachial artery and waxa weeye artery-ga mara inta u dhaxeysa garabka ilaa cududa waa cududa artery-ga ugu weyno cududa mara waxa dhahaa brachial artery and tight around it
ولا ده يسجنا ببتيال ببتيال أرتري بيسجنا جرا إن ببتيال أرتري وحلا ده إن أرتري وح عمرة أرتري مرة بعلا ده إن لقطة إن قيطة كوبكة وحلا أرتري مرة يسجنا ولا قاعد بريكرا إن وحشرة إن يسجنا إن arm for arm or using إن radial artery إن واحد استعمال كرتها إن سيدوكلي إن radial أو radial artery إن radial artery وحلا ده artery وح عمرة قانتا إن أنت كهوسيسة إن أنت أول حيسة إن artery مرة أنت أول حيسة إن حاجةش إلا إن مش تغيرت أيه قانتو سكجلا بنتو أنت أول حيسة إن بوحلا ده إن radial artery radial artery wuxuu maraa inta ka hooseysa xagasha inta xagasha ka hooseysa buu maraa halkaana waa laga cabiri karaa leg using posterior apical or dorsal pedis dorsal pedis ka waxa la dhahaa in isaguna wuxuu maraa lugta inta ka hooseysa in anqowga ilaa faraha inta u dhaxeysa halkaas uu isaguna maraa isagana waa laga cabiri karaa inta soo sayd baa laga cabiri karaa koowna ka cabirto gacanta waad ka cabirto inta u dhaxeysa cudida ee cudida ka cabirto artery mara ina ka cabirto in maxay raahday bobtira artery oo wuxuu yahay isaguna in artery wuxuu maraya in lugta in qaybta in qaybta in u dhaxeysa ee wuxuu maraya ruuga ila canqowga qaybta u dhaxeysa in sidoo kale ina ka cabirto radial artery radial artery isaguna wuxuu yahay artery wuxuu maraya inta u dhaxeysa gacanta ee kala goyska in ila ee faraha halkan jala qalil ah inta u dhaxeysa buu isaguna maraa saydkana waa ka cabiri kartaa dorsal dorsal pedis baa ka cabiri kartaa oo ah isaguna artery wuxuu maraa inta ka hooseysa canqowga iyo faraha cagaha inta u dhaxeysa qaybta lugaha weeye intaas oo saydba waa ka cabiri kartaa gastric lavage in maxay tahay gastric lavage definition and this is irritation or washing out of the stomach and gastric lavage waxa la dhahaa in caloosha la soo dhaqo this is irritation or washing out of the stomach in bananaanka caloosha laga keeno lana soo dhaqo wixii ku jira waxa la dhahaa gastric lavage barbuskeed muxuu yahay to remove alcohol in laga soo saaro waxa la alcoholka ama nor ama nor narcotic or any other poisoning waxa la dhaho narcotic waxa la dhaha xeelaha in is alcoholka in waxa la dhaha xeelaha in mukhadaraadka ah iyo haday jiraanin or an other poison waxa la kala oosimo ah which has been in allowed kas oo qofku u laqay ama u cabay to clean stomach sidoo kale barbuska laga leeyahay waxa kamida in lagu clean garayo caloosha before operation tan qofka qaliinka la gelin in cleaning loogu sameeyo caloosha and to relieve congestion there may be stimulating persistent bilateral stenosis baydan loo isticmaali karaa bilateral stenosis waxa way iyadana in conjunction inuu ka jiraa meen xiritaan ka jira qaybta caloosha iyo iskaga kulmaaniin midicrada yaryar halkaas oo kale iyadana waa loo isticmaali karaa in loo isticmaalo in lagu soo clean garayo hadii ka jiraan wax conjunction ama xiraan ah and for diagnostic purposes waxa loo isticmaali karaa qofkan in lagu daweynayo equipment qalabka lagaga baahan yahay maxay tahay bowel contain large esophageal tube in eyes ina soo qaadato tube kiiba lagaga baahan yahay rubber tubing with screw or slip and ina soo qaadato sidoo kale in rubber tube tube yar oo ay ku xiran tahay oo tuubo yar ah ina soo qaadato in bad iyadana wax soo qaadanaysa tuubo yar oo dheer weeye sidoo kale wax soo qaadanaysa metal or plastic and funnel plastic funnel ama detector waxa la dhahaa waxay roo sida masafka camal u sameysan baa la dhahaa oo loogu talagalay xilliga la sameynayo gastric lavage-ka bowel for gauzes inaad soo qaadato gauze ama swab inaad soo qaadato oo ah tissue-gii aad isticmaali lahayd cap or protective materials to put around the patient chest inaad soo qaadato waxyaalihii protective ah patient-ka uga samayn lahayd oo aad qaybtiisa laabta saari lahayd waa bacdii loogu talagalay inaad patient-ga kaga ilaaliso waxyaalaha wasaqda ah and sidoo kale bile or to receive retained fluid and sidoo kale inaad soo qaadato qalabkii loogu talagalay
ان بيها صون قنايا ان اسكيغ شوبته ما فروت كي قفكو هيلا قفكاس وسخ قفكاس نقوليسا عاق وين دبلون او لوو تلاغلي اسكيغ شويس وا خلا دها اسغان ان اد سو قادت ان سلاغا باهي قلبك ان سو ديارسوتو ان بروسيجر كامريسا مخيت هي اما قلبك مريسا بروسيجر كامريسا وا خويه ان نمبر 1 اكسبلين ذا بروسيجر تو ذا بيشنت بروسيجر كان اما وها قبان سيبيشنت و انا اشرحها ان اسكيهم اور هير و ان اد ويديسا يدا اما اسغا تو ريموف ارتفيشال دنتورز انو اسكا سارو وخيلها ارتفيشال كا فور اكزامبل هدو الكا خيران يحي او كلي ان حدي او ان مخارحدايي ان لوغو ارتفيشال ليهي اما غعما ارتفيشال وخيلها سودن اي قلب كلي استعمالو هدي غبرتاي فرانتيد وخا سودن ان اسكا سارو protect the patient with a cab or 12 in a so called 12 key am waxaalihi protect ahaayo a patient tiga rabtay inaad uga saarto si aan wasaqdu uga soo gaarin elevate the heat of the bed inaad sariirta kor u soo qaado madaxa sariirta in the patient is conscious the patient is so cheeda and condition permit xaaladisuna ay tahay mid caadi ah measure the tube from tip of the nose up to ear a lobe and from a bright of the nose to the end of the sternum inaad cabirato tubadii inta ku qabato qofka in sankiisa adoo ka soo cabiray ila calooshisa inaad aragto cabirka tubada inta kugu filan waay dadku markii way kala dhaadheer yihiin marka way kala dheeraan kartaa sidoo kale age kana waa ku xiran tahay qof yar qof weyn qof dhexe inta marka tubada iyadana wayna u cabirata gently pass to you over the tongue wa inaad tubadii pass kareysa ama aad marisa arabka adoo si pass kareynaya slightly to one side adiga oo si tartiib ah u marinaya hal side of the middle qaybta dhexda and towards the frenulum una dhaqaaqaya dhinaca frenulumka en anta waxa ka baxayna leverage en marka waxaanu galeyna enema maxay tahay enema is an introduction and is a introduction of the fluid into the rectum and segmented colon for the cleaning therapeutic or diagnostic purpose and waxa la dhahay enema waxa la dhahaa in fluid laga soo saaro qaybta dabada ah ama sigmoid colon ama qaybta maxaarada xidmaha waaweyn for a cleaning iyadoo la cleaning gareynayo or therapeutic ama qaab dawo ahaan ah or a diagnostic ama iyadoo lagu diagnose gareynayo enema af Soomaali ahaan waxa lagu dhahaa in qofka loo sameeyo enema waxa la dhahaa in qofka loo sameeyo calooshisa in qofka la soo nadiifiyo inta ugu badan waxa la sameeyaa hab barbus oo macna barbus oo kale tii aan waa loo sameeyaa oo qofka caafimaad ahaantiisa inta ugu badan waxa la sameeyaa xilliga qofku qaliinka galayo before surgery baa loo sameeyaa enema een waxa qaadanaysa qalab ay ku diyaarsan ama saabuun qofka wax ka shubaysa dabada adoo isticmaalaya qalabka loogu talagalay dabadeena qofki wax dhacaysa calooshisa inay clean noqoto enema oo inta macnaheedu qofka in calooshisa la soo cleaniyo for empty barbus laga leeyahay waxay tahay for emptying in la mariyo empty laga dhigo the substitution enema to the cloth in enema laga soo dhigo oo la soo enema gareeyo iyadoo la isticmaalayo saabuun a substitution saabuun la milay iyadoo la isticmaalo in caloosha la soo nadiif gareeyo for diagnostic purpose iyadoo qofka hab loo daweynayo hab baaritaan ahaana or perineum enema marka waxa weeye enema qaabkaasi uu isticmaalayna